سومالي عندنا حوق اسكوما مامولي كرتو سومالي عندنا حوق اسكوما مامولي كرتو دولتها هاد الجرت ووحي شلي أي ديدنيد أو أي كتيمد دولتها هاد الجرت ووحي شلي ديدنيد أو كتيمد صاحب هذا يا ده هاي أنتي بدنيت لديه لها أنا وحن كدري يا إننا لا أقول سنين جد جاسي وصحافة سومالية ماذا حبنا حمر كوش قيسة أيسن أقول سنين نقلنا رريدين مرنبا سببتو أه سيدا يكوي مادين واسفو aan isla ogoleen oo sharci darro ah wixii sharci darro ah lama qaadan karo xorriyadda qolku wuxuu ku cadiyay dastuurka dalkan waxaan leenahay ma aqbali karno gudigaas isla markaana nama mateli karo ma aqoonsinin ma hoos tagno ilaa talada nolo ku soo celiyo oo aan wax ku yeelano ama maamulkeed aan yeelano dalalka Soomaali dariska la ama wadamada caalamka markay dhisanayaan golayaal noocaan ah oo golayaasha warbaahinta liirada waxa iskala authority-ga ugu badan ama loo daba fariista saxafiyinta iyaga ayaa markaas ka tashada iyaga ayaa ugu xuquuq badan iyaga ayaa maamulkooda iskale iyaga ayaa shuruucdooda sameysta ma aha in loo hoostago xafiisada dawladda oo ay warfaafinta ka mid tahay annaga marka maanta waxa halkaan u joognaa saxafiyinta Soomaaliyeed waxaan soo gaaray in la ka been abuurto oo liiri saxaafadu wayna ogashay milkiilayaasha ayaa noogaleen waana kana waa idin diidnay wax kale oo dhigi karna male madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo fargeliyaan nagu soo baxaan isla markaana saxafiyinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u durureen golahaasi awsan matelin waa golaha ay dhawaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee la yiraahdo golaha warbaahinta qaranka golaha warbaahinta qaranka waxay ahayd inaan anaga lahaano sagaal ku xubnood ay ka kooban yihiin inta ugu badan anaga lahaano ahayd oo ay saddex ku lahaadaan ama ay afar ku lahaadaan marka waana boobeen boobna yeelimayno sharcina ma aha waxaan maanta kadib bannaanka u taaganahay inaan xuquuqdeena difaacano dadka iyo dalkan aan u soo joognayna aan u sii shaqeyno insha Allah raxmaan raxiim aad baad u mahadsantihiin saxaafadda quruxda badan warbaahinta ee wiilasha iyo gabdhaha ka kala socda ee run ahaantii aan walaalaha nahay ee baa shaqo wadaagana aan nahay qolay wax leeyma hanbeenna u maleenaya saaxiibada iga horeeya run ahaantii ee hadlay waana xoojinaya laakiin codkooda ee waxaa jirtay maalmihii u dambeeyay in baraha bulshada naga la arkayo maadaama anaga dad badan aan wax u tabino oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madax banaan aan nahay sheekadu haddeen soo gaartay waa naga caawasho ah taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo laakiin hadii aan nahay warbaahinta madax banaan waxa leenahay ma aqbaleeno golahan la dhiseyna run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxa laga rabay sidee u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan laakiin maysan u mideenin dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisan ama aasaasan laga rabay waxaan nahay anagi annagayna cabashaan nahay oo banaanka taaganahay oo waxaan leenahay waan ka madax banaanahay arintaasi oo talo iyo tusaale midna nagalama weydiinin golahaasna waa waxa keliya ayagu ka kooban yahay marka ma rabna in la kala fardhiyo ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo haddii aan nahay warbaahinta madax banaan waa dhannahay banaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay wax shaqaan ku leenahayna ma jirto manana matalaayo mana rabno in annaga xaq aan leenahay ama hadalkeena lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan inta kana la boosgareeyo ama la aamusiyo taas darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sareysa dalka sida saaxiibadeedu hore ugu dhawaajiyeen ba madaxweynaha gudoonka golaha shacabka prime ministerka iyo golaha aqalka saraba kolay maadaama dadkii ugu sareeya dalka ay yihiin inay soo farageliyaan arintan golahan la magacaabayna hadii cid soo qortayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sareeyo uu dhaho dadkaas oo qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiyo waxaad ogaataa madaxweyne warbaahinta madax banaan inay yihiin kuwa 24 saac u adeega shacabkooda waana warbaahin u hadla bulshadooda marka ma rabno anagoo ka shaqeynayna nidaamka dalka xadgudubna aan sameynin in hadda nagu la xadgudbo oo gola aan lahayn inta la yiraahdo warbaahinta madax banaan qayb ka oo anagina banaan joog ka nahay oo waxna aan tala nagu la darsanin waxaad ogtahay in warbaahintan ay ku hiilineysay
dhan kasta ba codka marka la fiiriyo madaxda marka laga hadlayo dad walbaba codadka wareega hal meel kaliya kama wareegaano intaano warbaahin oo madax banaan ayaa soo qaadata oo meel dheer gaarsiisa markii aanu la qasbin inaan anaga aamusno oo keep silent aan isaarno oo banaanka istaagno golahaasi bari baan ka nahay mana ku jirto manana matalan dadkii golaha talada tusaalada laga weydiin lahaa waa dadkan warbaahinta madax banaan ee hadda codkooda aad maqleysaan dadka gadaal taaganna deewa kuwi duubaayay idin soo gudbinaayay muqaalkan codsi anaga taa golahaas anaga shaqo kuma lihin waa ka madax banaanahay waxaan rabnaa waxaan shaqo ku lahayn inaan nugu la nabin oo aan bari ka noqono marka madaxdu waxaan u sheegaynaa hadii aad ogtiin hadii aad iska indhatareysan ba in anaga golahaas aanan ku jirin dad gaar ah ay wataan abaabulkana meel gaar ah uu ka socdo warbaahinta madax banaan mar kale iyo mar kale leedahay waa ka madax banaanta arintaasi mana rabno waxaan shaqo ku lahayn masabid ahaan in madaxnu ugu la geliyo waa mahadsan tihiin horeysa aan salaamayaa wariyaasha sharafta leh ee halkan taagan ee wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira kuwaasoo runtii ka kala socda dhammaan warbaahinta soomaaliyeed ee fadhigeedu uu yahay magaalada muqdisho runtii waxaan anigu aan sii xoojinayaa baaqa iyo war-saxaafadeedka saxufiyiinta magaalada muqdisho ay ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee maalmahan ay kaga arrinsanayeen culayskan runtii soo kordhay waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso in ay runtii dareen mas-uuliyadeed ay ka qaadato gaar ahaan madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan ay soo farageliyaan ay ka hadlaan xoriyatulqowlkan lagu tumanayo runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda laakiin xoriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan mas-uulna kama noqon karto waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu gaar ahaan wasaaradda warfaafintu ay iska soo xulato taasoo muujinaysa in dowladda soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud shalay markii uu xilkan raadinayay wariyaashan iyo kameramanada halkan taagan waxay ku garab taagnaayeen xorriyadda hadalka waxa ugu badan ee uu ka hadlayay waxay ahayd in la wada tashado in aan talada dalka iyo masiirka aan cida isku koobin in la isdhegaysto madaxweyne annaguna maanta waxaan ku leenahay meeshii shalan taagannahay na dhegayso madaxdeenna warbaahinta iyo milkiilayaashu way hadleen way kuu baaqeen baarlamaankay la kulmeen ilaa hadda cid ka soo jawaabtay iyo cid ka hadashay ma jirto madaxweynena dhegayso baaqeenna dhegayso si mas-uuliyadna noo dhegayso waxaan rajaynaynaa in waxa aan ka cabanayna aad dareentid haddii taas ay dhici weydo waxaan leenahay loo joojin maayo yeelanaysaa cid waxay rabto waddankan samayn karta ma jirto madaxweynaha si sharci ah dad soomaaliyeed baa soo doortay baarlamaan shacab ka yimid baa soo doortay ra-iisul wasaaruhu siduu ku yimid wasiirka warfaafinta ee waxaan iska soo xariiqday si sharciyuu ku yimid marka waxaan leenahay si sharciga hala wada ilaaliyo runtii golahan warbaahinta qaranka sharciyan waxay ahayd in warbaahinta uu ka yimaado laakiin in dowladdu ay saddex xubnood ku yeelato ururada bulshada haweenka iyo xuquuqul insaanku ay saddex xubnood ku yeeshaan waxaan u aqbalnay waxay tahay maadaama dowlad dhiska waddankan cid kasta ay door ku leedahay in la wada shaqeeyo laakiin marnaba saxaafaddu ma filayn in la iska qaato xuquuqdii ay lahayd taasna ma yeelayno habeen iyo maalinna waan u hadli doonaa waan u dhiman doonaa horeyna waa ugu soo dhimannay waana ugu soo shaqaynay runtii daruufo adag wabilahi towfiiq marka ugu horeysa waxaan salaamaa saaxiibadeydii wariyaasha muqdisho dabcan isku imaatinkeena waxaan sii xoojinayaa codka saaxiibadeyda ee ku dalbanayaan dabcan golahan sifada sharci darada ah lagu magacaabay oo runtii ay tahay ku tumasho xuquuq ay leeyihiin wariyaasha soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogaan in madaxda qaranka ay soo farageliyaan dabcan golahan macno ahaan markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan taasna xaq uma lahan sharcina ma ahan isku imaatankeen wuxuu kaloo sii caddaynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud
inaan wanaag ku tuhmeyno nin nabadoona inuu yahay mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo rais wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharcigan inuu marana la qorsheynayo inaysan aqbalin sida ugu dhaqsiya badan ay soo farageliyaan waxaan kaloo sii xoojinaynaa milkiilayaasha oo baaqoodii wax laga qaban waayey oo intay la kulmeen baarlamaanka madaxweynuhu inuu wax ka qabto oo weliba sida ugu dhaqsiya badan sida saaxiibadeedu ay sheegeen sagaal ku xubnood waa la kala leeyahay saddex xubnood dowladda iskale laguma haysto weliba annaga waxaan xaq u laheen inaan shan xubnood ama lix xubnood warbaahinta madax bannaan dhankeeda ay ka yimaadaan tiina maysan dhicin kaaga sii darna shaqaale dowladda ka tirsan in la dhaho ayagii ayaa gol warbaahinoo madax bannaan noqona ma aqbaleyno nama qabato waxaan xaq u leenahayna maysan ahayn way dhacday madaxweynaha iyo ra-iis wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan codkeena ugu biirinaynaa oo aan ku codsanaynaa waxay tahay madaxweyne soo farageli guddigaanna guddi aan marna aqbaleyna maahan inaan guddigan aqbalin waxay la macno tahay kontonka iyo lixdan koori ee galabta halkan jooga in laba ka mid a iyaga xulan karaan oo ay dhihi karaan labadaas unbaa nala shaqaynaysa inta kale ma aqoonsan taas waxay la mid noqontaa in qof xuquuqdii uu lahaa lagu tuntay cid aqbalaysa ma lahan waxaan codkeena iyo codka yacni wariyaasha madax bannaan oo meel kasta ay joogaan aan si la mid a ama si wadajira ugu biirinaynaa in golahan lasoo fargelo la kala diro si la mid aana laisugu yimaado laga tashto sida lagu dhisi lahaa golaha madax bannaan aadaan u mahadsantihiin wafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal sahal efc balas jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo degbalay store ama app store wafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah